السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا سودو بعد مركلي برنامج كلي يكستا تي في وحا جرى سؤال سوي ديسين إذنكو فربضان أو أح حدي دايرة بريج كي أما انفرميشن كي لحظي أو قوليه باقراون تشيغا سميناي لغا حظي أو أن هاتا كهور فيديو كسمي وحا سوي ديسين إذنكو بضان سيدا أوتيا غريني سيد إن أن إذن توسو نسيت information كا إن أن إذن تصو. مركا لينكي ما لندوي تو أن كصو داري. فيديو جي هره. أن ربي إن أن إذن كتصو. ضد سوماليا أو ده هاينا واركي لينكي جا وا spam spam معها. أن pentester.com pentester وحلها قليه صو شيء جي. إن breach كان وداعي أو information كان لحدي. وأنا cyber security kambaniyada ugu waaweyn ee dalkan Mareykanka uu leeyahay marka in marka gashid linkigan hoos yani kaga tagi doona korno ay ku soo qoraya marka aad timaado linkiga halkaan ay ku keenaya waxa gelinaysa first name kaaga sida halka idinka muuqataba waxa gelinaysa first name kaaga halkaas ayaa ku qoreysa sida hadda aan sameyn doono Mohammed and then last name ka سيدي أنا هوري إذن كوش شيء سجن هالكاسة يا جيل نيسا أومار ستيت كأدي جنت هاي يا جيل نيسا ليس بوكسين عيا سواني واحد دكان هاي كولورادو وحن تابسنا يا ستيت كا كولورادو أوكي سو كولورادو مركان تجو وحن جيلنا يا كريا دلشة ده سنة كا أو دم يسترن أفرت النمبر 1983 أو كلام جيلنا يا سو أنت أمريكا جلسو aya waxa taabanaysa search meesha siyaaloga search aya leedahay so ani muxuu i soo saaray marka search tiraahdo npd breach check ayu soo saaray on no information gudidkaas waxa waaye information laga ma hayo ayu leeyahay oo kuma jirti dadkii wax laga qaatay laakiin dad waxa jira state kaas la deganahay oo iyaga uu helayo oo first name last name ka aan wadaagno maybe dhalashada hata aniga dhalashadeeda ma aha hata qofkan uu soo saaray January 2 1983 buu noqonaa kulli qofkaas January 2 ma dhalan aniga addresskan waligeey ma aan degin halkan ku qoran Lakewood Colorado addresska zip code ku siinaya social security number ka wuxuu ku siinaya labada u dambeysa labada u dambeysa hal sida halka idin ka muuqata 43 qofkan ayaa ka mid noqday dadka information code la xaday laakiin aniga information keyga ma aha because social security 43 kuma dhamaado addresskaas isoo qoreyna waligeey ma degin laakiin state and wuxuu ku dhahay exposed information qofkan information keysa waa la xaday dadka oo la xaday kamid yahay so hadii information kaga la xaday oo ka mid noqdo marka state kaga galiso magacaaga iyo addresskaaga information kaga soo galiso uu ku siinaya meesha hadda kan uu qofkan inta kaga siiyay adiga inta ka siinaya so maxaa marka aniga ma ahi hadii aad ka mid noqoto dadka information kooda la xaday waxa arkaysa waxay ku siinaya next steps to protect yourself hadii information kaga dadka la xaday aad ka mid noqoto waa kan information kaga uu saas ku siinaya pentester.com and start removing comprehensive security scan to identify and remove your exposed data from the web internet in a kabixiyan isku dayaan kula shaqeynayaan I don't know in lacagta in kale laakiin at least ku siinaysa meel aad wax ka bilaabi kartid number 2 waxa sameyn karta credit freeze hore uga hadalnay in aad credit kaga aad freeze gareyso oo aad haynibto oo qof furan karo uusan jirin arinkaas saddexda qolo oo waa kuwana iyagana waa Equifax, Experian iyo TransUnion saddexda qolo oo credit ka hayso ayaa wacaysa ama aad online ka kala xiriireysa ama chatting akala sameynaysa website kooda waxaadna sameynaysa credit kaaga in aad freeze gareysid oo qof kugu soo deysan karo magacaaga in uusan jirin marka intaas ayaan rabin inaan ka dabageeyo waa mahadsantihiin haddii aad video kale uga baahantihiin arrinkan waa soo maarta su'aal ay soo weydiin kartaan intaas ayuu ku siinayaa marka first name kaaga last name kaaga iyo dhalashadaada ay gelisay iyo state ka aad degan tahay soo waan salaamayaa wa salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh don't forget in a share gracid video gan salaam aleikum